baadhitaan ae qaramada midoobey u xil saartay tacadiyada sii socday itoobiya ayaa waajahaya in la xidho kadib markii websaiteka qaramada midoobe arbacadii lagu muujiyey inaan la helin wax mooshin ah oo lagu cusboonaysiinayo baadhitaanada kumanaan qof ayaa ku dhintay iska horimaad laba sano socday oo u dhaxeeya dowladda iyo ciidamada gobolka tigreega kaasi oo sir rasmiya usoo afjarmay bishii nofembar ee sannadkii hore labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay xadgudubyo ay ka mid ka yihiin xasuuq kufsi iyo xadhig aan loo meeldayin balse mid kastaa waa uu diiday mas-uuliyadda xadgudubyada guddida khubarada xuquuqda aadamaha etoobiya oo uu abuuray golaha xuquuqalinsaanka ee qaramada midoobay labada kun iyo kob iyo labaatanka kadib mooshin ay u gudbiyeen midooda yurub ayaa sheegay bishii hore in dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini aadantinimadu ay weli ka socdaan etoobiya etoobiya ayaa beenisay in ay ku kacday xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha intii uu socday dagaalkii gobolka tigreega waxayna isku dayday inay shaqadeeda gaabsato waxayna qabatay dhacdo dhinaceeda golaha xuquuqlinsaanka bishii sebtembar si ay u horumariso siyaasadeeda cadaaladda qaranka oo ah dariiqa baadhista ee lagu burinayo habka guddida qaramada midoobay taas ay ku tilmaameen mid carqaladaysan falanqeyn la sii daayey salaasadii guddidu waxa ay ku soo gebagebeeyeen in ay jiraan khatar sare oo ah in xadgudubyadu ay weli sii socdaan iyago oona ogaaday in dhammaan siddeeda arrimood ee halista ah ee lagu dejiyey qaabdhismeedka qaramada midoobay ee ka jiraan etoobiya waxay ku tilmaamtay colaadaha gobolka amxaarada bilihii lasoo dhaafay iyo guuldaradii dowladdaa in ay dadka kula xisaabtanto dembiyadii ay galeen inta ay socdeen dagaaladii tigreega inay yihiin arimo horseedi kara dhibaatooyin mustaqbala e t